warbaahinta shabeelle ayaa heshay macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan inuu jiro qorsho ay wadaan siyaasiyiin miisaan culus oo doonaya in ay musuq maasuqaan lacag aada u badan oo bangiga adduunka ugu talagalay in soomaaliya looga fuliyo mashaariic horumarneed dukumentiyo ay shabeelle heshay ayaa muujinaya in qorshaha lagu leexsanayo dhaqaalaha uu ka mid yahay in kiisas been abuur ah lagu soo ogo shaqaalaha xirfadda iyo aqoonta leh ee ka shaqaynaya mashaariicda si loo eriyo iyadoo kadibna la damacsan yahay in lagu beddelo boosaskooda shaqaale aan aqoon lahayn oo fudeynaya musuq maasuqa arintan khatarta leh ayaa jebineysaa xeerarka iyo xuquuqda shaqaalaha dalka iyo nidaamyada bankiga adduunka waxaana ay dhaawac ku noqonaysaa kalsoonida deeqbixiyaasha caalamka ay ku qaban dowladda federaalka oo dhowaan lagu aaminayo in si toos ah gacanteeda loo geliyo deeqaha maaliyadeed ee dibadda uga yimaada hir shabelle iyo wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk ayaa ah meelaha ugu badan ee kiisaska musuqa e ka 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 ay ka jiraan wasaaradda howlaha guud ayaa xal ka gaartay iskuday shaqokacayrin ahayd oo aan cadaalad ku salaysneen oo lagu sameeyey shaqaalihii mashaariicda bangiga adduunka ka shaqaynayey warbaahintai shabeelle ayaa sidoo kale ogaatay in shaqaalaha kale ee ka shaqeeya mashaariicda uu bixiyo bangiga adduunka ay cabsi joogto ah ka qabaan in shaqada laga eriyo sababo la xidhiira damaca siyaasiyiinta sare ee rabaa inay lacagta musuq maasuqaan mashruuca sida weyn loo bartilmaamaysanayo in la leexsado dhaqaalihiisa ayaa ah barwaaqo oo loogu talagalay reermiiga kaasoo loo dhiibay wasaaradda qorsheynta soomaaliya hirshabelle si la mid ah dhammaan maamul goboleedyada dalka ayaa ka faa-iideysanaya mashruuca malaayiinka doolar ku baxaya hirshabeelle ayaa hadda ku sameynaysaa howlwadeenadeeda mashruuca handadaad qasbid iyo ficlo kale waan sharci ahayn iyagoo madaxda la rabaa shaqada dad aan u qalmin balse ujeeddada laga leeyahay ay tahay in loo maro xatooyada dhaqaalaha si kastaba falkan kuma koobna hirshabeelle oo keliya oo arrinteeda haatan aada loo hadal hayo saraakiisha reer federaal iyo dowlad goboleed oo magacyadooda diiday in la baahiyo maadaama kiiska uu xasaasi yahay ayaa xaqiijiyey in eedeemo been abuur ah loo maleegayo shaqaalaha hadda ka shaqaynaya mashruuca barwaaqo taasoo ah xeelad lagu beddelayo tallaabadan ayay sheegeen inay tahay mid loogu talagalay in dhaqaalaha uu bixiyo bangiga adduunka lagu leexsado iyadoo lala yimid hindisayaal cusub oo wax lagu musuq maasuqayo xog lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaysa in dhowaan shaqaale loo qoray mashruuca bangiga adduunka ee hirshabelle iyadoo loo sameeyey c v iyo shahaadooyin been abuur ah mas-uul sare oo ka tirsan hirshabelle ayaa ku tilmaamay qorshahan khiyaano ay soo abaabuleen madaxda sare ee maamulka warbaahinta shabeelle oo u kurgashay arrintan ayaa heshay caddeemo muujinaya tallaabadan siyaasadeedsan ee sifo sharciga baalmarsan oo cadaalad daro ah shaqada looga eryeyo shaqaalaha si akoonno gaar ah loogu shubto lacagta bangiga adduunka u bixiyey in looga faa-iideeyo malaayiin shacab ah oo kunool soomaaliya madaxda hirshabeelle ee lagu eedeeyey musuqmaasuqa ayaa diiday inay ka jawaabaan su-aalo ay shabeelle ka weydiisay iyadoo taasi muujinayso culayska uu leeyahay kiiskan qof ku dhow madaxweyne cali guudlaawe oo magiciisa aanqarinay ayaa ku tilmaamay arrintan musuqmaasuqa fadeexada aan horay loo arag wuxuuna intaasi ku daray in hogaamiyaashii hirshabeelle ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u dabooli lahaayeen arintan soo shacbaxday waxayna lacag siinayaan dadka baraha bulshada caanka ka ah si ay sawirka u beddelaan laakiin arinta ayaa laga digay inay sii xumayso xaaladda maadaama lala xiriirinayo kiiska qabiil iyo arimo kale xiriirka ururada shaqaalaha soomaaliyeed ee festo ayaa cambaareeyey arrintan lagu beegsanayo shaqaalaha mashruuca bangiga adduunka waxaana xogayaha guud ee festo cumar faaruuq ku tilmaamay qorshe siyaasadeedsan oo howlwedanada xirfadda kartida iyo aqoonta leh lagu ereeyeyo iyagoo dusha laga saarayo dembiyo been ah si loo keeno boosaskooda kuwo madaxda ay wataan taasina ay tahay mid ka soo horjeeda sharciga shaqaalaha dalka maadaama kiiska ay faraha kula jiraan siyaasiyiin ayaa xiriirka ururadda shaqaalaha soomaaliyeed ee festo sheegay inuu ka rajeenayo wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta dowladda federaalka oo mas-uul ka ah korjoogteynta mashaariicda bankiga adduunka inay arinta musuq maasuqa ah si deg deg ah usoo farageliyaan isla markaana ay wax uga qabtaan ururada shaqaalaha waxay aaminsan yihiin inay wasiirada fahmi karaan muhiimadda ay leedahay in shaqaalaha lagu qorto xirfaddooda aqoontooda iyo hofnaantooda maadaama ay maamulayaan mashaariic ballaaran oo loogu talagalay horumarinta dalka intarnet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet faiber ah oo xawaarihiisu yahay labaatan migabid berson ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah